bal ila daawo wiilkan Afrikaanka yarka waxa uu sameynayaa freestyle inaba aan caadi ahayn oo aysan sameyn karin kuwa heerkiisa ama la eg wiilkan European-ka marka waana sababta aad u arkaysa wadan kaste oo European ah ciyaaryahan madow ah oo inta badan ay ku xamaashaan iyadoo asal ahaan ay kasoo jeedaan Afrika waana natural sida aad u jeedin wiilkan waxa ku ciyaarayaa cawska caadiga ah rug maahan xitaa dadka kuma mashquulsano oo si maalinle ah ayuu sameynaya marka ninkan oo kale hadda xitaa isagoo muujinayo xirfadaas aadka u sareyso in uu mustaqbalka heer ka gaari karo haddana waxaa dhibayso ama uusan heerkiisa ka gaari karin noloshii wiilkan markuu ay hadda uu yaryahay markii uu da'diisa soo korto wuxuu ku qasban yahay in uu waalidiintiisii u shaqeeyo ama shaqadiisa meeshuu heer ka gaari lahaa kubadda cagta waxaa laga yaabaa markuu soo xageysto inuu mechanic ama dabcan wax noloshiisa uu ku maareeyo oo ugu mashquulo kubadda cagta waana sababta had iyo jeer ee Afrika ugu gaari lahayd horumarka kubadda cagta iyadoo haddana hibada kubadda cagta ma heli karaan daryeel ama wax si dhab ah uga caawiyo in ay horumar ka gaarayso kubadda cagta La Tauro.